soddon sano inaan kala xoray haddii ku deeq weyday aanu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya laakiin shacabka soomaaliya waxaa leh annagu waxaan u arkaa Soomaaliland tahay walaalayaal kala quusanay aan qoomo ma aanu galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada Washington oo waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii uu hadlay saddex qodob Soomaaliland gaar buu la hadlay Soomaaliland wuxuu yidhi marka koowaad Soomaaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn ogolaan doonina Soomaaliland madax bannaan oo goonisa taagta bareed waa dhegeysan doontaa wuxuu yidhi xataa ilaa 2019 ereyga war hal israaciya mid laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaal galaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Soomaaliland inay xor noqoto goonisa taagto waanu ka dagaalamaynaa aqbali mayno karago xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inay qaybin maayaan wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad waan ogolahay waxa leexay noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladu siinaya in aniga la isoo mariyo waanu saxayaa waan siinaya si ay isaga noolaada waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad ereyga a Soomaaliland ogolaan maayo xorriyadeeda madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonimadeedii waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qaranimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrikoodhan ay kala simantahay dal kasta oo jira iyo midowgii ay la midowday Soomaaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd cidina labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan kamana qaban karaan kuma riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Soomaaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynaya inala joogtay bale qaranka Soomaaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiinaa da-ad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowga uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay uu qaranimada gaar isula taago iyadoo la isu dhayahay taana Xasan Sheekh iyo Xamar Niin jooga iyo mid Islaanda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo soddon sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda uu kordhinaya caqli xumana way tahay soddon sano inuu kala maqlayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladood oo jaaro walaalo Soomaaliya ma ahaana hadday ku deeqaysa weeye adig ta oranaysa qodobka uu yidhi hadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maaya oo ina kala goyn maayo wax weyn naga dhexay waxaan ka leh ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa ka ku dhisan tahay Afrika 4 iyo 50 dowladood Soomaaliland waa 1,050 nin diida iyo rtiisiyaba waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka midowga Afrika. Midowga Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay xadigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalka waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka midowga Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka tagay isla markaana aad leedahay Soomaaliya Soomaaliland ku kala raaci maayaan xadkii talaaliga Ingiriiska oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axadiga midowga Afrika deeskaga bax Afrika midowga Afrika waadu mid gaar samaysa wax tiraaru ma doonayo xuduudihiisa Afrika laakiin Soomaaliland ma oran kartid kuma oran kartid kuma qaybsan karo waa sharci Afrika oo dhan buu yaalla midowga Afrika ka mid yahay kuweydiin mayno xorriyadeedu waxay ku sabatay 4 iyo 10 dowladaha Afrika ee ka 5 iyo 10 baan lahay nin diidiin aan sitinida. Qodobka saddexaad
wuxuu yiri waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa ma doonayna inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaa siyaasada diblomaasiyada xorriyadeed waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay maxay ku ilaaliyaan nimanka afrikaanka ah ee afrika soo urursay ee lagu siiya waxaan la yaabanahay inaad faantooti ahda soomaalilaad xorrimada muruqayga ku isticmaali maayo adoo burundi iyo uganda ku ilaaliyaan cashuurtaadana ay shabaab kaa qaada adiga daarahaaga maamisharka taa waan u ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceeshee waxaan ka leeyahay horta soomaalidu horey uma hamahday waxay tiri soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa waxay la taxansa shaksimalaad ma yaqaano markuu leeyahay iska noolaadan labadaa erey wuxuu quurayaa ka dambe somalilan soomaali waa istaqaana anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya somalilan soo baro somalilan waa gob xurmaa deeqda ee calooshuma deeqda waxay gelayaan iyo gowsa gudi haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana nin weli wuxuu yahay inbuu noqon waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii juun markii hargeysa xafladii la joogay arrintaa waan ka hadlay wuuna soo hambalyeeyey waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay nin afka wanaagsan waa kan aada arku macaaneeye saaxiibo badan uu ku leeyay somalilan qaar bay baamishtar yihiin baamishtarkiisa ka socda iskuulula leeyahay in badan buu ku noolaa walaalayaal af macaanbar lasiray anigu habeenkaa waxaa la yidhi waar libaaxa ka qaylaya ka soociya iyo ka aamusan ka aamusan baa daran waxa soo baxday xasan sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay virginia isagoo la hadlaya qurbajoogii soomaaliya waxaan ku talinayaan leh laba dowladood oo soddon sano kala madax bannaan xoreyno ictiraafka ilaahay uuna ictiraafay anana waas ictiraafsanah bini aadmigna waxaan uga baahannaha yarba soddon sano aynu kala maqanna 2 iyo 3 sannadood soddon sanona jab iyo colaad iyo lela ilaanu dunibooda joognay soddon sanood kale xoray haddii ku deeq weyday aanu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya laakiin shacabka soomaaliya waxaa leeyahay annagu waxaa loo ardaan soomaaliland tahay walaalayaal kala quusanay aqoomo ma aanu laba dowladoo walaala aynu nahay haddaynu wax tarayno haddaynu iskaashanayno laakiin waxaa xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii wax garaday intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oon isleeyahay burco oo lagu aasaday somalilan iyo intii odayaashii u badnaa waxay ka noolaana way joogaan fagaranka weyn ka odhan lahaa ma jiro aada iyo aada ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan.